kulankani oo soconayay muddo shan maalin ah oo ahaa mid isdhexgal bulsho oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee degmada Kismaayo ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Kulankani oo muddadani ka socday hotel Tawakal oo ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Kismaayo ayaa waxaa loo qabtay bulshada ku dhaqan tuulada Yontuy ee ka tirsan tuulooyinka hoos yimaada degmada Kismaayo. Kulankani oo ahaa mid isdhexgal bulsho ayaa waxaa munaasabadda xiritaanka ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Muqbahaya Asam News TV oo mikrofoonka la dhex qaaday bulshadii ka qayb gashay kulankani, isdhexgalka bulshada iyo horumarinta nabadda ayaa waxa ay sheegeen inta uu socday tababarkani in ay ka faa'iidaysteen waxyaabo badan oo ay ula noqon doonaan bulshadii ay ku matalayeen tuulada Yontuy, iyaga oona ka warbixiyay faa'iidadii ay ka heleen inta uu socday tababarka. magacaygu waa Abuukar Maxamed Farije, anigu waa gudoomiyaha tuulada Yontuy. waxaa noo socday seminaar shan maalmood ayaa noo socday oo isdhexgalka bulshada aad baan ugu faa'iidnay. waxyaalo badan ayaan ka faa'iidnay oo hore aan u aqoonin. semaanta waxaan hadda aan wadanaa, waxaan kula tagnay bulshada, aan u sheegno, ku wacyigelinno, ayaan hadda maanta meesha aan kala tagnay. aad bayna u mahadsan yihiin degmada iyo hay-adda markaas noo soo qabanqaabisay seminaarka. marka aad baan ugu mahad celinaynaa haduu Ilaahay yiraahdo. waxaan ka faa'iiday isdhexgalka bulshada, sida micnaha bulshada wax loogu sheego, loo wacyigeliyo. maana maxamed allah, waxaan ka imaaday Yontuy. alxamdulilah rabbil caalamiin, meeshaan wax badanaan ka faa'iiday. maasha liili bar maasha allah, bulshada waa uu faa'iidayn karaa. waxa uu deeqayna guji furfuran. xiritaanka munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay ugu horeyn gudoomiye ku-xogeenka degmada dhanka ammaanka Cabdullaahi Maxamed Cabdi, isaga oona la hadlay bulshadii ka soo qayb gashay tababarkani, oona sheegay in ay dib ulan laabtaan wixii ay ka faa'iideen tababarkani dadkii ay ka yimaadeen. ama bacdi maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii 1 2018 waxaan halkan ku soo xirinaa seminaar ay qabatay degmada Kismaayo oo aynu qabatay tuulada Yontuy. seminaarkaas oo muddo shan maalmood ah halkan ka socday, wuxuu ku saabsanaa horumarka iyo nabadda iyo isdhexgalka bulshada. seminaarkaas oo muddo shan maalmood halkan ka socday, insha allahu tacaala waxaan leenahay dadkii reer Yontuy ee tuulada Yontuy seminaarkan shanta maalmood ah wax ku bartay. waxaan rabnaa inaad dib ula laabataan insha allahu tacaala meeshii ama tuuladii aad ka timaadeen dadkii aad gaarsiisaan, sidii waxaad u barteen iyo isdhexgalkii bulshada iyo horumarkii bulshada iyo waxaad barteen idinkoo ka kooban tuulada Yontuy, maamulkeedii iyo arrimaheedii bulshada. marka sidaas darteed waxaan rabnaa insha allahu tacaala inaad dib ula laabataan oo waxaad barateen aad tuulada ku celishaan, nabaddana aad ka shaqaysaan, aadna la shaqaysaan ciidan. sidoo kale waxaa muhiimaha gobolka dumarka waxaa laga rabaa waxa jira ee runta inay soo sheegaan. gabdhuhu waxay ahaan jiray gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha runta aad u sheega. Yontuy waa halbowlaha isku xidha Buluhudood iyo Kismaayo. waan arkay dhul beereed badan baa ku yaala, magaaladu way weyn tahay, dhismaha ka cun. magaaladu waxay u degtay si iska dhexdeg ah, jidad male, ilaa si magaaladu way weyn tahay, aad bay weyn tahay. maxamuud axmed warsame, somali news tv, magaalada Kismaayo.